waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saakadii kala soo qayb galay maanta oo aynu bilaabayno ama daah furayno himilooyinka horumarka waara. Soomaaliya iyo dawlado badan oo caalamka Afrika ka mid ah intuba waxa la aaminsan yahay inaanay la dagaalami karin faqriga iyo caafimaad iyo gaajada iyo caafimaad xumada inta baan la dagaalami karin. Waxaa jira la yiraahdaa dadkooga iyo dalalkaasba waxay dhex galeen ama ay ku jiraan circle-ka ah inay mar walbaba ay ku jiraan oo dhibaatadaas ay soo noqoto. maanta waxaan doonaynaa inaynu waxyaalaha qaldan ee la qabo inaynu halkaas ka dhigno. waxaynu maanta doonaynaa inaynu shakiga iska saarno oo aynu siino rajo dalkeenna iyo dadkeenna inaynu samayn karayno isbeddelkaa loo baahan yahay. sidaad ogsoon tihiin September 2015 ayay ahayd markii dunidu ama caalamku isku yimid ee ay aqbaleen ama lagu heshiiyey in waxaan la yiraahdo SDGs-ka ama Sustainable Development Goals oo markaa loo sameynayo la eegayo ajendaha 2030 oo markaa ayaguna qeexay maxaa la yiraahdaa himilooyin caalami ah iyo halbeegyo lagu eegayo oo hagaya horumarka waara iyo sidii loo yareyn lahaa faqriga 15 sano ugu dambeeyay 15 sano soo socota. marka maanta Soomaaliya waxay diyaar u tahay oo ay committed ku tahay inay bilowdo sidii ay uga midho dhalin lahayd inay qayb ka noqoto Sustainable Development Goals kaas iyo sidii aan u yareyn lahayn faqriga. waxaan sameynaynaa inagu oo ogsoon inay shaqo badan sida wasiirku weeyay inay runtii shaqo aad iyo aad u adag ay naga horeyso. waxaan marnaba shaki nagaga jirin caqabadaha in hor yaalla. waan ogsoonahay maanta Soomaaliya inay ka baxayso wixii la oran jiray failed states ama dawladihii burburay oo ay u soo socoto inay recovery ama inay sameynayso inay ka soo baxayso taas. marka qorshaheena wuxuu ku saleysan yahay sidoo kale tii lagu heshiiyey ee caalamka kula heshiinay compact-ka ahaa Somalia Compact September 2013. dawladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa oo ay diyaar u tahay in developing a national strategy ama national qorshe qaran iyo xayndaab lagu eego in hawshaas ay socoto iyo qaabkii loo soo warbixinteeda loo sameyn lahaa intaba. inagoo eegayna mushkiladaha guud ahaan ka jira ama maxaa la yiraahdaa global complexities ka jira aan eegayno su'aalaha in hor yaalla waxa ka mid ah sidee baynu markaa u gaari karaynaa himilooyinkan aan hiigsanayno, sideynu shaqadeena u qabsan karnaa, sidee baynu xoolaha yar ee aanu haysano ugaga faa'iideysan karaynaa sida ugu wanaagsan. waxaan u baahannahay awalan inaynu ka barano wixiina soo maray hadday tahay MDGs hadday tahay dagaaladii hadday tahay qorshayaashii hore rag badan oo maanta halkan ka muuqda ay qayb ka ahaayeen oo dawladdii hore ee Soomaaliya ay soo sameysay. maxaa laga faa'iideystay, maxaa laga helay. waxaa jirtay in maanta in berigii 70-nadii ilaa 80-nadii inay educationku free ah oo qof kastoo Soomaaliya xaq u lahaa inuu wax barto, in caafimaad u jiri jiray, in waxyaalo fara badan ay jireen. sidee baynu markaa uga faa'iideysan karaynaa khibradihii aanu ka dhaxlay waxyaalihiina soo maray? sidee baynu maanta kor ugu qaadi karaynaa ama aynu eegi karaynaa
inaynu ka faa'iidaysano khaladaadkii oon u saxno mid waa ka faa'iidaysi wixii khibraddii midna waa maxay khaladaadkii ku jiray hadday jireen inaynu u saxno waayo haddii aanay khalad jirin dowladdii Soomaaliya ma burburteen laakiin waxaa jiray qaladaad markaa sidaynu uga saxnaa oo aynaan qaladkii laftiisii mar labaad ugu dhicin waxaa iyadan muhiima in ay jirto lahaansho qaran inaku inaynu leenahay sida nimankaba laga dhawaajiyay maanta innakaa leh Soomaalaa leh sideen u yeelanaynaa markaa maxaa la himilooyinkan sideen u yeelanaynaa inaan taa lafteeda aynu xoogga saaro waana tii dowladdu doonaysa inay xoogga saarto inay mar walbaba lahaanshaha isku dabaridka iyo maxaa la yidhaahdaa ay iyo hagisteedaba ay leedahay dowladda Soomaaliyeed ay leedahay waxaynu doonaynaa inay indicators ama calaamaad inay meesha jiraan ina tusaya sidii loo horumarin lahaa ama loo isticmaali lahaa frameworkaas ama xayndaabkaas iyadoo aynu maanta bilownay wada tashigeedii oo halkaan rabnayna ka sii wadno waana ta keenaysaa inaynu ka soo minguurino wixii globalka ahaa ama caalamiga ahaa oo soo minguurino waxaynu ku leenahay Soomaali leedahay waana sababta maanta tan doonayno inaan dowladda federaalka aan ku commit garayno in la aqbalo oo la qaato kuwaas lana keeno wax Soomaaliya ay leedahay oo ilaa maxaa la yiraahdaa at the federal level ama maxaa la yiraahdaa federaalka ilaa iyo tuulada lagu hagi karayo waxyaalaha aan rabno waxaa ka mid ah kow in extreme poverty dadkeena waxa fakhri aad iyo aad ayaa fakhriba aad u baabiyey Soomaalidana waa ku oran jiray saddex waa baahi badan bukaan badan iyo maxay tii saddexaad iyo bariyo badan saddexdii baa ina haysta marka sideen uga baxnaa weeyaan horta inaan kor u qaadno tayada waxbarasho waa taa weeyaan ta keenaysa haddii مثلا وإنكم بلان ديبوا نقولنا اقرأ يا أبو هريسي سورة القرآن كي سورة دكتور محيا هيد واي هو مفتاح وحبرشد هو مفتاح نلش ومفتاح الدين ومفتاح قفك مركا إن لهلو وحبرشد هيلا ومد أبو هريسي إن دوننا نحوك سارة وحيالها كلا وحويا الجندر كأما سؤالترك جنسك وهي هو مد مهمة budget كانوا ما كتب شومية باهدة الدمر كلهم budget كانوا ما كتب ميزانية دينه ما كتب شومية باهدة الدنيا ردوا ليهين وحيالها إن ربنا أمن يقول كلية ما هنا نكاجنا لكن وحيالها بدن إن نكاجنا وأنا تندوني نينين كقول يعني كقول قارنا إلهي دنكي إن وحكي السنة قبنا إنها بقى لبادي بقى رج الدمر محل عروري عرولين تبا أي محل هذا سيسو أود أيكو لو قمن كرين تفراد وحوي سدال لو دستكرا لأن وحوي هذا هالشو أو لا دجالن كيف دونيسا واحد دونيسا عافمات محل إذا وحبرشة تيجي لهاي واحد دونيسا جنسي جينا عتقبته لكن هذاني كود سنين هي أديه حكومي هاي وحن قبني وحن نقولنا مركا إن ay ku suurtoobi waayeen marka sideen ku heli kareena maxaa la yiraahdaa oo aanu dhisan kareena institutions hay'ado dawladeed oo maxaa la yiraahdaa samayn karaya inay ka hadlaan nabadda iyo inclusivity in loo wada dhan yahay waatan lahaa in loo wada dhan yahay waa ku celcelinayna marka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ama loo ilaalin lahaa xuquuqda bani aadamka waxyaalahaasna waxay aasaas u yihiin in la helo dawlad wanaagsan oo markaa dadkeeda u naxariisata weeyaan in la helo implementation ama fulinta 2030 si sustainable development goals laga hadlay si loo helo waxay u baahan tahay inay ka wada qayb galaan dhammaan daneeyayaasha ama stakeholders waxa la yiraahdaa oo markaa ay horumarkaasna uu ku foofsan yahay in la helo imaaha micnaheedu in la helo ama maxaa la yiraahdaa hadii jiraale imisa ku baxday oo ay taas miqyaaska noqoto $100,000 baa ku baxday
laakiin waxay noqonaysaa miqyaasku inuu noqdo maxaa ka soo baxay natiijada ka soo baxday waa maxay marka halkan ka oran jirnay awal maxaa ku baxay ha noqoto maxaa ka soo baxay maxaa laga helay waxaan doonaynaa in hay-adaha ama ha noqdaan kuwa xukuumiga ama ha noqdaan kuwa aan xukuumiga ahayn intuba inay noqdaan hay-ado macluumaad haya oo markaa la isweydaarsan karayo wixii macluumaad ah si markaa fulinteedu ay u hawl yaraato in laga faa'iidaysto duruustiina soo martay in la isticmaalo wax la yidhaha best practices ama maxaa la yidhaha sida ugu fiican ee loo qaban karayo waxaynu doonaynaa in aynu jabinno baahida had iyo jeeraale taagan baryada badan dadkeennii waxay noqdeen in mar walbaba ay isku filaanshihii la rabay ay gaadhaan ay gaari waayeen taa waa inaynu bedelaa waa inaynu isku filaansho la nimaadnaa waxaynu doonaynaa inaynu barno dadka inay iyagu kalluumaysan kareen laakiin aynaan kalluunka siin inay iyaduna yeelato xeeladaasna waa maxay kow reforms in la sameeyo dib eegis lagu sameeyo qaabka aynu shaqeyno xukuumadda weliba si markaa ay u iman karayso in dalkan istismaar uu soo geli karayo maalgashi uu iman karayo waxaan doonaynaa inaynu waxa ugu muhiimsan ama kaabaha ugu muhiimsan ee aynu leenahay oo ah dadkeena inaynu saaro maalgashiga ugu xooga weyn khaasatan dhalinyaradeenna waxaan doonaynaa wax ka qabanaa waxbarashadooda caafimaadkooda يعني فرسمدوده intaba waynu ogsoonahay Soomaali maanta min Djibouti ilaa South Africa waa dad entrepreneurs ah oo iyagu wata oo baac mushtar ka shaqeeya ganacsi ka shaqeeya intooda sidee baynu kor uga faa'iideysan karnaa waxa Ilaahay subhanahu wa ta'ala nasiiyay halkan Ilaahay subhanahu wa ta'ala inagu abuureen in deganay sidee baynu uga faa'iideysan karnaa aynu noqon karnaa meel service ama maxaa la yiraahdaa bixisa adeeg gobolka oo dhan siisa iyo Afrika oo dhan san arkayno 17ka maxaa la yiraahdaa qodob ee laga hadlayo waa very ambitious waa wax yani runtii aad iyo aad u sareysa in ama aad u adag in la gaaro laakiin haddaynu wada shaqeyno waynu gaari karaynaa farifool ma dhaqdo iyadoo saas haddana haddii aynaan maxaa la yiraahdaa waxyaalaha qaarkood aynaan bedelin waxay keenaysaa inaynaan gaarin maxaa ka mid ah kow fikir khaldan oo diinta ah ayaa waddankan ka jirta oo qofku u leeyahay waan ku dilayaa haddaad iga duwan tahay taa waa in la bedelaa haddaanay taasu iman ma soconayso waayo taasi waxay ku tahay khatar bay waxay ku tahay inaynu horumarkeenu doonaynay aynu gaadhno ideology waxa lagula dagaalami karayaa un ideology fikir baa lagula dagaalami karaa lagulama dagaalami karayo qori oo keliya waxaan rabnaa inaynu xagjirnimada aynu la dagaalano ee dhalinyaradeedu ay gashay taasaa one of the things aynu u baahannahay waxaanu doonaynaa inay xukuumad institutionska dowladdu inay noqdaan kuwo lala xisaabtami karayo oo aanay noqon lama taabtaan wax lama taabtaani ma jiraan waa adeega bulsho weeye shacabku u adeegaa qof kastoo naga midi taas weeyaan tan doonayna isbeddelkan laga sameeyo qodobka labaad waxa weeyaan haddii developmentka ama horumarkaan ka hadlayno waxay ku keenaysaa kala qaybsanaanta miyiga iyo magaalada dadkii reer miyigaha ama reeraha reer miyiga jooga intooda badan waxa laga yaabaa inay caafimaad darro u dhintaan waxa laga yaabaa inaanay biyo helin nadiifa waxa laga yaabaa inaanay maxaa la yiraahdaa aanay helin waxbarasho inaanay helin fursad dadkii magaalada ku noolaa laftoodii baa qaarkood saasay yihiin oo maanta aad arkaysaan inta qof magaaladan xamar aynu joogno inta qof joogta ee aan helin caafimaad helin ee maxaa la yiraahdaa biyo helin maxaa la yiraahdaa oo aan fursad helin ay buuxdaa
meelihii kalena maxaad u malaynaysaa marka intaa la bedelo waa waxyaalaha la doonayo sidee baynu markaa u samayn karaynaa in interventionska waxyaalaha aynu qabanayna aan doonayna inaan samaynaa aynu noqon karayaan wax dadkan wax u tara taa weeyaan tan doonayna qodobka saddexaad waa dagaalada iyo khilaafaadka siyaasiga ee jira sidaynu uga baxnaa 25 sanadood bayna soo dishood ka badan 30 sano ee ugu dambeysay Soomaaliya waxay ku jirtun dagaal haddaanay kaba sii badnaynba ilaa 82 ilaa 81 marka soo bilowdo dagaalun baan ugu jiray 77 dagaalun baan ku jiray ma garad marka waxa weyn sideen uga baxnaa dagaaladan sidee baynu u sameynaa saami qaybsi dhab ah oo siyaasiyan in hagaajiya oo inuu isku bedeli kareen xukuumadeena iyo dadkeenu ay u arki kareen inay waxan leeyihiin oo aan ahayn wax cid kale leedahay taa weeytan doonayna bedelo qodobka afraad waxa weeyaan developmentka ama horumarka waxa khatar ku ah climate change ama waxa la yiraahdo isbedelka cimilada khatar weyn buu ku leeyahay dadka masaakiinta ee caalamka ku nool waa inta ugu badan ee saameynta xoog gal ay ku dhacdo innaka inagu dhacdo maalmo dhowtol waxaanu ka baqanaynaa El Niño inay timaado ilaahay subxaanahu wa tacaala tii inoo fududeeyo laakiin khatartii weli way jirtaa isbedelkan cimilada dhacaya badiiba maxaa la yiraahdaa soo kacaysa duufaano maxaa la yiraahdaa fatahaad abaaro cimiladii way isbedelaysaa sideen markaa inaku wax uga qaban karaynaa sidee baynu u samayn karaynaa inaynu inaku maxaa la yiraahdaa maalinkan maanta aynu wax ka qabano waxa la doonayaa markaa inaynu koow midda ugu horeysa aynu bedelo qaabka aynu u isticmaalno hadday tahay energy-ga hadday tahay wax allaaliya wax kastoo isticmaalino nolosheena waa iska bedelaa oo noqotaa nolosheenu mid sustainable noqon karaysa waxyaalaha aynu sameeyno oo dhan aynu bedelno oo aynu isticmaalnaa hadday tahay dabkii inaan u isticmaalayna in solar ay noqoto oo la isku dayo mar walbaba in laga faa'iideysto waxyaalahaas waxaan doonaynaa inaanu ka hadalno cadaaladda cimilada maaha uun cimiladii isbedeshay laakiin climate justice baynu ka hadlaynaa taa weeytan rabnaa inaan oo si markaa aynu uga baxsanno dhibaatooyinka badan ee laga yaabo inay cimiladu keento aynu focuskeena saarno sidii loo heli lahaa xuluul lagu xalliyo mashaakilada ina haysta ee xagga cimilada sidoo kale waa inaynu nolosheedana wax badan ka bedelnaa ugu dambeyntii si aynu uga midho dhalino horumarkan waara waxay ku xidhnaan doontaa kolba sidaynu u dhisano hay-adaheena hadday tahay at the national level or federal level hadday tahay at the regional level hadday tahay ilaa iyo degmooyinka hadday tahay ilaa iyo maxaa la yiraahdaa tuulooyinka waxaynu rabnaa waa maxay sidii aynu uga midho dhalin lahayn inaynu eegno Soomaaliya kaligeedina ma suurtoobaysa inay gaadho himilooyinkaas waxay ku gaari kartaa waxa weeyaan inagoo la kaashano caalamka waxaan doonayaa inaan ingiriisi intan ku yidhaahdo oo ah nin ka soo quote gareynayay wuxuu yidhaha I want to say marka wuxuu nin la yidhaahdo Ralph Bunche once said peace is no mere matter of men fighting or not fighting يعني nabaddu maaha un wax yaroo la leeyahay rag baa isdilay iyo ismay dilin peace to have meaning si ay macno u samayso nabaddu must be translated waa in loo tarjumaa into bread in roodi iyo bariis loo tarjumo iyo maxaa la hoy iyo caafimaad iyo waxbarasho